jaamacadda Hope University oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka daafurtay isbitaal la mataan ah oo lagu magacaabo Hope University Specialist Hospital oo ka mid noqonaya isbitaalada ku yaala caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Isbitaalkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay qalab caafimaad oo casri ah iyo takhaatiir aqoon durugsan u leh dhanka caafimaadka. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha isbitaalka ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyay marti sharafkii ka soo qayb gashay iyo maamulka isbitaalka. Ugu horreyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay Dr. Ibrahim Aadan Cali, Dr. Soomane oo ku hadlay afka macallimiinta jaamacadda Hope University. Maamulka hospitalka cusub ee Hope University Specialty Hospital oo ah baahi loo qabay in uu ka furmo meel ka mid ah geyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta jaamacadda Hope University oo hospitalkan cusub uu baxwadaag leeyahay, waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa howlaha oo loo baahan yahay in uu ka hirgeliyo. Sidaa daraaddeed, aad bay sharaf noogu tahay in aan xafladan oo qiimaha badan iyo qaayaha badan aan ka soo qaybgalno oo lagu furaayo hospitalkan cusub. Marka jaamacadda Hope University oo aniga macalinka aan ka ahay iyo ardadeeda oo meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah iyo dibaddaba ay joogaan, kuwaas oo aqoontooda heer sare ay joogto, xafiisyo sarsare ay ka shaqeeyaan, wasiiro ay yihiin, xildhibaano ay yihiin, hay-ado sarsare ka shaqeeya oo madaxa ay ka yihiin, marka sharaf bay u tahay iyagana in mar kale ay arkaan jaamacaddoodii oo samaysatay xarun kale oo haddana bulshada loogu adeego sida hospitalkan oo takhasusiga ah oo baahidiisana sidoo kale. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Ustaad Maxamuud Sheekh Axmed oo ku hadlayay afka maamulka jaamacadda Hope University, isagoona ka mahadceliyay dadkii soo agaasimay isbitaalkan oo mataan la ah Hope University. Waxaa maanta farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo furitaanka isbitaalka Specialist Hope University, taasoo inoo ah farxa weyn dhammaanteenba. Waxaan ognahay wuxuu soo maray isbitaalku marxalada kala duwan oo ah diyaarintiisii, helistiisii, wixii oo dhan iyo ardayda iyo macallimiintaba farxad gaar ah noo ah inaan la noqono isbitaalka isbahaysi oo aanu nahay isku maga. Xataa waxaan rabnaa faamili ahaan dadkii in yar inay ku soo wada xirmaan isbitaalka. Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey agaasimaha isbitaalka Hope University Specialist Hospital Dr. Mustafa Cusmaan. Waxa uuna sheegay in isbitaalkan loogu adeegi doono bulshada danta yar ay ugu horeeyaan hooyada iyo dhallaanka. Haddii oo dhan aniga wada odhanaya intii la odhan lahaa maxaa hadhay anigu kolay hadallo fiican oo meesha lagu soo jeediyey way ii muuqdeen. Sida Dr. Axmed hadalku lahaa, dadka jilicsan leh loo noxo, dadka danyartaa kolay anigu kamaanaan tegin intaa. Tusaale ahaan, isbitaalka markaa aan furaynay isbitaalkan waxaan nagu qaatay furteenkiisu ugu yaraan 3 bilood baan soo jiitamaynay. Waxaan u malaynayaa qalabka aanu keenay bismillahi, horta qalabka iyo sistamka iyo shaqada meesha ka socotay shaqo aad u badan bay ahayd. At least waxay naga qaadatay 3 bilood bay naga qaatay. U malayn maayo isbitaal aan naga qalab fiican inuu jiro. Qalabka aanu keenay meesha yaalla aan ugu adeegano ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqatan qalab casri ah ayaan keenay. Qalabkaasoo ah oo kulli wada arki doontaan haddii inta Ilaahay nagu simo, inta aanu joogno wala arkaynaa. Qalabkaasoo la keenay all of them oo European standard ah oo loogu talagalay in loogu adeego ummadda Soomaaliyeed ee dayarta. Isbitaalkan Hope University Specialist Hospital, isbitaalkan Hope la yidhaahdo waa isbitaal laga soo waxa soo afaalatigareysay amba soo abuurtay ka soo abuurmay jaamacadda Hope ee Soomaaliya. Sida Hope ka muuqataan, Hope waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Maadaama anagu nahay markaa rajada ummadda Soomaaliyeed, kamaana tegin wax badan. Tusaale ahaan, isbitaalkani wuxuu adeegayaa inta jilicsan sida hadalku ku wuxuu adeegi doonaa hooyada iyo dhallaanka. Hooyada dhallaanka markaa waa maternity, waa gynecology iyo bariatric labadaas oo badan yahay. Inkastoo haddana aan laga maarmayn department-yadii kale,
waxyaabaha ugu caansan ee qabanana waxaa ka mid ah hooyada iyo caruurta inuu cisbitaalku waana cisbitaal takhasusi ah oo ku soo biiray cisbitaaladii. Waxaan rajaynaynaa inaan kaga duwanaano cisbitaaladii hore u jiran jiray arrimo badan baan kaga duwanaan doonaa. cisbitaalkani keliya lama samayn. cisbitaalkan xaqiiqatan waa cisbitaal, marka xaqiiqda laga hadlayo aniga xog badan og, aniga wax badan og, waa cisbitaal magaalada waxa ka jira. cisbitaalkan wuxuu danaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo hooyada Soomaaliya xaqiiqatan, marka eego dhan kasta, dhanka baahiyaha, dhanka kharashaadka, sida hawsha loo aamulay, waxa uu shaqayn doonaa cidda jilicsan. kamaanaan tegin hooyadii, dhalahooyadii iyo hooyadii jilicsan lahayd, dadkii IDBS-yada inta waa soo dhaweynayaa. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.